kulanti wanaagsan halkana waa Grand TV qodobada warkana waxa ugu waaweyn Ethiopia oo baasiin ku soo shubtay xisadda ka dhalatay duulankeeda gardarada ah ee biyaha Soomaaliya iyo wasiir ka tirsan xukuumadda Abiy Ahmed oo ka shafay qorshe halis ah oo ciidamada Ethiopia la qorsheeyay inay kula wareegaan 20 kilometir ee biix uu saxiixay filla Soomaaliya oo si carre leh uga hadashay go'aanka Jubaland iyo Koonfur Galbeed ee ugu hor yimaadeen qorshaha dalka looga ciirinayo ciidamada Ethiopia ee halista ku ah madax bannaanida dalkeena kuna dhawaaqday tilaabo lama filaan ah oo ay qaadi doonto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar tuhuna badan ay hareereen ugu baxay dalka Denmark iyo hadalhayn badan oo ka dhalatay safarada dibadda ee madaxweynaha qaranka la taliyaha amniga qaranka oo kashifay shirqool ay madaxda kooxda Al-Shabaab ugu soo dhaceen dowladda Soomaaliya iyo hal arrin oo fashilisay qorshe dhammaan hoggaamiyasha kooxdu ay isku soo dhiibi lahaayeen iyo madaxweyne hore ee dalka Sheikh Shariif Sheikh Axmed oo soo bandhigay hal arrin oo looga hortagi karo weerarada gaadmada ah ee kooxaha argagixisada ah ay ku beegsadaan fariisimaha ciidamada dowladda qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii booweyna haddii laga helo marka leh kulanti wanaagsan qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idin soo gudbin doonaa si aad ugu horeen daawada waxaan ku xasuusinayaa in hadii lagu joogo waqtiga salaada soo gudato waajibaadka leh dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka aynu ku bilownay dowladda Itoobiya ayaa baasiin waxay ku soo shubtay xiisadda ka dhalatay duulankeeda dhulboobka iyo heshiiska ay la gashay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biix Cabdi ee dhigaya in 20 kilomitir oo ka mid ah biyaha Soomaaliya ay goosato wasiirka gaadiidka iyo saadka dowladda Itoobiya ayaa bixiyay xog cusub oo ku aadan qorshe Itoobiya ay damacsan tahay inay ku fuliso heshiiska ay la gashay Muuse Biix xilli uu ka hor hadlayay baarlamaanka dalka Itoobiya sida lagu sheegay warbixin uu daabacay wargeyska The Reporter ee ka soo baxa dalka Itoobiya wasiirka ayaa baarlamaanka u sheegay in Itoobiya ay ku raad joogtay heshiiska badda ee ay la gashay Soomaaliland iyadoo ay jiraan wararka ku aadan in dowladda federaalka Soomaaliya ay codsatay in ciidamada Itoobiya gabi ahaanba si buuxda dalka uga baxaan heshiiska Soomaaliland waa mid muhiimad gooni ah noo leh ayuu yiri wasiirku isagoo intaas ku sii daray wadaxaajoodka iyo saxiixa dhammaan waxaa fuliyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed weli si la mid ah isaga ayaa maamulaya oo gacanta ku haya arrintaas waa ay ka weyntahay dekada aynu ka helno gudaha Soomaaliya ayuu ku yiri warbixinta uu siiyey baarlamaanka dalka Itoobiya hadalkan ayuu sheegay wasiirka mar golaha shacabku uu gudbinayay warbixin buuxda 4 bishan aynu ku guda jirnaa 2024 wasiirku wuxuu ka gaabsaday inuu faahfaahiyo horumarada dheeraadka ah ee laga gaaray isfahamka muran ka dhaliyay ee la saxay bishii Janaayo sanadan 2024 wasiirka gaadiidka iyo saadka dowladda Itoobiya waxa uu cadeeyay in dadaalka Itoobiya ee ku aadan ka faa'iideysiga dekedaha dalalka dariska uu yahay mid ku salaysan fikrad faa'iido u leh labada dhinacba waxaan rabnaa inaynu isticmaalno dhammaan dekedaha dalalka dariska nala ah si aan uga faa'iideysano waxaan rabnaa inaan isticmaalno asab waxaan rabnaa in aan u isticmaalno Boorta Suudaan gobolka Waqooyi Galbeed ee dalka Itoobiya waxaan rabnaa in aan la shaqeyno dhammaan dariskayaga waxaan aaminsanahay in wadamada jaarkeena ah ay sidoo kale faa'iido u yeelan doonaan ayuu ku yiri hadalkiisa isafgaradka Soomaaliland waxa uu soo jeediyay in Itoobiya ay hesho masaafo dhan 20 kilomitir oo xeebta Soomaaliya si ay u hesho Soomaaliland dhankeeda aqoonsi dowladnimo iyo saam ay ku yeelato shirkada dowladdu ay leedahay oo Ethiopian Airlines ay ugu horeyso dowladda federaalka Soomaaliya ayaa satan iyo markii la saxay heshiiskaas si weyn uga soo horjeesatay toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa si weyn warbaahinta caalamka u qabsaday qorshaha dowladda federaalka ee doonaysa gabi ahaanba dalkeeda inay uga ceyriso ciidamada dowladda Itoobiya ee qaybtooda ay ku jiraan ciidamada nabad ilaalinta midowga Afrika ADMIS warbixinada ayaa soo baxay kadib markii Xuseen Sheikh Cali oo ah la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya uu bartiisa Twitter-ka ku qoray qoraal u dhignaa mowqifkeena ku aadan doorka ciidamada Itoobiya howlgalka ADMIS mowqifkeena ku aadan doorka ciidamada Itoobiya howlgalka ADMIS kadib waa mid mugdi uusan ku jirin inta Itoobiya ay ku sii adkaysanayso madax bannaanideenna madax bannaanida dhulkeena iyo madax bannaanideenna siyaasadeed ma awoodno mana u qaadan karno inay tahay xulufo horumarinta dhinaca ammaanka gobolka naga taageeri karta ayuu yiri la taliyaha amniga qaranka si kastaba waxaa Itoobiya ka jooga gudaha Soomaaliya 3,000 askari oo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta midowga Afrika ADMIS
iyo 5 kun askari oo la sheegay inay ku joogan heshiis laba geesooda admis oo ah dib u habeyn lagu sameeyay ciidamada amisom ayaa horey waxa loo qorsheeyay in dhamaadka sanadkan ay ka baxdo gabi ahaanba dalka waxa ay ka socdaan ciidamadan dawladaha Ethiopia, Kenya, Djibouti, Burundi iyo Uganda 22 kun askari ayaa gudaha Soomaaliya ka howlgalaysay asi yeeshay ilaa 5 kun askari ayaa hadda baxay waxaana qorshuhu yahay in 4 kun askari oo kale wajiga xiga ay ku baxaan taasina waxay muujinaysaa dardargelinta qorshaha ciidamadan lagu dhimayo uu ku socdo si kastaba ha ahaatee madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa dhankooda walaac waxay ka muujiyeen in dhammaan ciidamada admis ay ka baxaan gudaha Soomaaliya iyagoo ku dhawaaqay intaasi fursad ay siin karto kooxda Al-Shabaab ayna sahli karto in awooddoodu dib u soo noolaato ayna la wareegaan inta ugu badan waddanka maba gabi ahaanba dalka gacanta ay ku dhigaan dawladda federaalka Soomaaliya waxa dhankeeda ay sheegteen raali aysan ka ahayn ciidamada Ethiopia inay ka sii qayb qaataan howlgalka nabad ilaalinta admis kadib ayna qorsheynayso gabi ahaanba Ethiopia iyo Soomaaliya inay kala dhamaadaan qaybii hore warka Gratif ay daawanaysaan dawladda federaalka Soomaaliya ayaa markeedii ugu horeysay waxa si cad ay uga hadashay go'aanka ay dawlad goboleedyada Jubaland iyo Koonfur Galbeed uga soo horjeesteen qorshaha dalka looga ceyrinayo ciidamada Ethiopia ee qaybtooda ay ku jiraan ciidamada nabad ilaalinta midowga Afrika admis dawladduna go'aanka ay ku qaadatay in gabi ahaanba dalka iskaga baxaan maadaama xiisadda siyaasadeed ee ka dhaxaysa labada dawladood meesha ugu sareysa ay gaartay dawladda federaalkuna gabi ahaanba xiriirka u jartay dawladda Ethiopia albaabada iskugu dhufatay safaaradda ay ku lahayd Muqdisho ceyrisay safiirkeedii sidoo kalena ay amartay in la xiro qunsuliyadaha ama xafiisyada ay ku leedahay magaalooyinka Garoowe iyo Hargeysa labada maamul goboleed ee Koonfur Galbeed iyo Jubaland waxa bayaana ay soo saareen ay ku diideen in ciidamada Ethiopia la saaro iyagoo sheegay in abniga maamuladooda halis u galayo hadii ciidamada Ethiopia gudaha Soomaaliya ay ka baxaan la taliyaha abniga qaranka Xuseen Macalin Maxamuud oo ka hadlayay qorshaha dalka looga saaray ciidamada Ethiopia ayaa xogo cusub ka bixiyay go'aanka Jubaland iyo Koonfur Galbeed ay ku diideen ciidamadan in dalka laga saaro Xuseen Macalin ayaa sheegay in Axmed Mudobe iyo Laftagren ay saxiixan qorshaha ciidamada Ethiopia looga saaray dalka markii la isugu yimid shirka ugu dambeeyay golaha wadatashiga qaranka ee ka dhacay magaalada Muqdisho caasimadda dalka arintaasina aysan ahayn go'aan dawladda federaalku goonay u qaadatay hase yeeshee madaxda maamul goboleedyadu ay dhankooda raalli ka ahaayeen oo ay qalinka ku duugan in ciidamada Ethiopia gabi ahaanba dalka laga ceyriyo si looga badbaado halista ay xambaarsan yihiin iyo qorshayaasha ay ka fulin karaan gudaha Soomaaliya waxa uu ku yiri hadalkiisa Laftagren iyo Axmed Mudobe waa og yihiin wayna taageereen qorshaha ciidamada Ethiopia looga saarayo Soomaaliya ma ogi waxa cusub ee ku soo kordhay laakiin go'aankaasi waxa lagu gaaray shirka ugu dambeeya golaha wadatashiga qaranka waxa intaas uu ku sii daray in go'aanka lagula macaamilayo caalamka ay leedahay dawladda federaalka Soomaaliya xafiiska abniga qaranka ayaa madaxda dawlad goboleedyada iyo kuwa qaranka u soo gudbiyay intii lagu guda jiray shirka marka si dhammaystiran ayay u ogolaadeen go'aankaas una taageereen ayuu hadalkiisa ku yiri la taliyaha abniga qaranka ayaa sidoo kale sheegay in madaxda u hadashay Koonfur Galbeed iyo Jubaland oo kala ah madaxweyne ku xigeenka koobaad ee Jubaland iyo wasiirka abniga Koonfur Galbeed ay dib ugu laabtaan madaxda ka sarreysa oo intii ay Muqdisho joogeen ogolaaday qorshaha ciidamada Ethiopia looga saarayo gabi ahaanba dalka Xuseen Macalin Maxamuud oo wareysigan bixiyay ayaa la weydiiyay waxa ka jira wararka sheegaya in dawladda federaalka Soomaaliya ay damacsan tahay marka ciidamada Ethiopia laga saaro dalka inay doonayso in Koonfur Galbeed ay ka qabato doorasho loogu awood sheegtay Laftagren waxa uu ku jawaabay inta aan ka ogahay xiriirka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdicasiis Laftagren wax dibin daabya ah ma jiro amaba dawladda federaalka ay ka damacsan tahay Koonfur Galbeed xiriir kalsooni ku dhisan ayaa ka dhexeeya labada mas-uul ayuu yiri waxa intaas uu ku sii daray in kulankii ugu dambeeyay looga tashaday sidii doorashada ay u dhici lahayd gabi ahaan dalkana doorasho looga qaban lahaa ma garanayo siyaasiyiinta labadaasi maamul waxa biyaha hoostooda ay ka arkeen laakiin waxaan ogahay inaysan jirin wax qalalaasa oo fila Soomaaliya laga abaabulayo oo baydhabo ku socda ayuu hadalkiisa sii raaciyay la taliyaha abniga qaranka la taliyaha abniga qaranka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqay labada maamulba in aysan xagaldaacin dadaalada ay wado dawladda federaalka Soomaaliya ee la doonayo gabi ahaanba in dalka looga saaro
ciidamada dawladda Itoobiya oo qatar weyn xilligan ku ah Soomaaliya Addis Ababana la sheegay in tiro dheeraad ah hadda ay ku soo kordhisay ciidamadaas kadib markii dawladdu ay ku dhawaaqday inay qasabtay in dalka ay ka baxaan qorshaha ugu weyn ee Abiy Ahmed uu doonayo ciidamadiisa in gudaha Soomaaliya ay u soo joogan way in gudaha Soomaaliya danaha Itoobiya laga ilaaliyo iyo in hadii xaaladdu ay xumaato ay ka dagaalamaan gudaha Soomaaliya iyagoo gadaal gurmad ka helaya aan la iskugu imaanin oo aan la isku qabsan xuduudka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay wadaagaan qaybii dhexe warka ayaa daawanaysan madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka Denmark wuxuu ku tagaya safar ay hadalhayno iyo tuhuno badan hareeyaan xilli uu kordhay amaba ay kordheen tirada safarada ee dalka dibadiisa uu ku tagay madaxweynaha qaranka tan iyo markii la doortay 2022 intuu ku sugan yahay Denmark madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu wadaa in wadahadalo uu la yeesho madaxda waddankaasi uu gala xaajoodo arrimaha ay ka mid yihiin amniga iyo dhaqaalaha maadaama Soomaaliya xilligan labada qorshe ee dadaalkeeda ugu xoogan ay bixinayso amaba ay gelinaysay yihiin dhinaca amniga iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ah iyo arrinta labaad oo ah kobac dhaqaale oo waddanku uu sameeyo si isku filnaasho dhinaca maaliyadda ah dowladdu ay u gaarto safarkan waxa uu ku soo beegmayaa xilli su'aalo badan la iska weydiinayo qarashaadka ay madaxda dowladdu kala baxaan qasnada dowladda marka safarada ay galayaan amaba dhaqaalaha ku baxa safarada isdaba jooga ee madaxda qaranku dalka dibadiisa ay ku tagayaan sida wararka soo baxaya ay sheegayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qasnada dowladda waxa looga bixiyay amaba uu ka isticmaalay lacag dhan $95,000 iyadoo la ogyahay qarashaadka wafdiga madaxweynaha ay dibadda ku aadayaan inay bixinayso dowladda martida loo yahay socdaalkan ayaa qaadan doona ilaa iyo muddo 2 maalmood ah waxaana la isweydiinayaa halka lagu bixinayo qarashaadka kale ee dheeraadka ah ee wafdiga madaxweynuhu uu qaatay dhanka kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa qasnada dowladda waxa uu kala baxay $100,000 taasi oo lagu diiwaan geliyey safarka uga qayb galay shirka wadamada Afrika iyo Koonfurta Kuuriya ee ku tagay caasimadda dalka Koonfurta Kuuriya habdhaqanka madaxda dalka ee la xiriira isticmaalka qarashaadka xaddidaafka ah ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli xaalad dhaqaale oo adag ay haysato Soomaaliya mushaarna loo leeyahay shaqaale badan oo dowladda si maalinle ah ugu shaqeeya si kastaba walaal xoogan ayaa laga muujinayaa safarada isdaba jooga ah ee madaxda dalku ay ku tagayaan dalalka caalamka oo dhaqaale fara badan uu ku baxo waxaana tani loo arkaa inay tahay mid lagu burburinayo dhaqaalaha waddanka amaba habkii loogu talagalay oo maaraysan aan loo isticmaalaynin dhaqaale intaas leeg in safarada dibadda lagu bixiyana ay ka mudan tahay in lacagaha si la beeqaamiyo oo mushaar looga dhigo ciidamada har iyo habeen u taagan qoraxda iyo qabowga sugidda amniga guud ee dalka iyo ilaalinta shacabka iyo sidoo kale shaqaalaha sida maalinlaha ah ugu shaqo taga amaba u aada xaafiisyada dowladda ee danaha qaranka ka shaqeeya gratifa daawanaysan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay bixisay xuk ku aadan in horjoogayaasha ugu sareeya kooxda Al-Shabaab ay marsiriq ugu soo dhaceen dowladda isla markaana ay ku dhawaadeen gebi ahaanba inay isku soo dhiibaan laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya sidaasna lagu soo gabangabeeyey jiritaanka kooxda hase yeeshee hal tallaabo oo kooxda ay qaaday ay fashilisay qorshaha madaxdooda isku soo dhiibi lahayd oo siriqdaas ay kaga badbaadeen la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali ayaa sheegay guldarada ciidamada dowladda ka soo gaartay dagaalkii Cawsi weyne inay sabab u noqotay in madax ka tirsan kooxdu ay ka badbaadaan qorshaha isku soo dhiibi lahaayeen waxa uu bixiyay wareysi uu ku sheegay maalmo ka hor dagaalka Cawsi weyne in dowladda ay la soo xareen madax ka tirsan horjoogayaasha AS kuwaas oo u sheegay inay diyaar u yihiin inay isku soo dhiibaan dowladda Xuseen Sheekh Cali waxa wareysiga uu ku cadeeyay in wax walba ay isbedeleen markii uu dhacay dagaalka Cawsi weyne kaas oo ciidamada dowladda khasaare weyn ay kala kulmeen Cawsi weyne isbuucyadii ka horeysay macluumaadka aan helnay wuxuu ahaa in nimanka waaweyn ee kooxda hoggaamiya ee meesha u jooga ay dowladda u soo cawdeen iyagoo ka dalbanaya inay isu soo dhiibaan hase yeeshee nasiib darro qaladaad military oo dhacay ayaa fakiyay waxaana dagaalka Cawsi weyne uu abuuray fursad ay ku baxsadaan ayuu yiri la taliya amniga qaranka wuxuu sheegay in waqtigii shabaabku dhihi lahaayeen ibixiya ay soo dhaweed hase ahaatee wuxuu cadeeyey inay jiraan dad siyaasiyiin ah oo doonaya in kooxdu aysan dhammaanin oo marnaba laga adkaanin iyaguna fashiliyey qorshaha dowladda ee dagaalka Cawsi weynena u fududeeyey in kooxdu ay gasho waa nasiib darro in dad Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin in haddii
AS لو يقو أي سياسة دو دو قطر كتاهي أيو كوير وريسي ساب مجرتو عيسي مدح بنانو حقيقين كرتا شاقة شدا حسين معلين هاسي أشا وحا دبا أه إن مالميه هوري أي دقالكا سيوين جب لو غارسيه كوحدا إسلامار كانا حمنا بدان وكترسان أي اسكوسو ديبان دولاد كوا بدانا يقرشين يين إن يكسو عرران دور كا يكو تيران اي نباتادا اي كلو كل ماهن سيو غبت بادان باكسيغا عيدا مدى دولادا يدو قيميهيس دبتشو غهاي اي سعوديه سيكستابا دولادا سوماليا اي هادا قرشين اي سامركالي ان لو عليو كوحدا داقالو كوي او كلاه اما باكسي اداك سي لوسو غبان غبية تيرتان كودا وحانا مركان دولادا اي دچين اي سا استراتيجية سال اداك وان ديب لوغا سو لابان داقالكا اما با ان ديب لوغو فشل من danka kale madaxweynaha hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa wuxuu soo jeediyay hal talo lagu hortagi karo weerarada gaadmada ah ee kooxdu ay ku qaado fariisimaha ciidamada dawladda Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa qoraal soo saaray ku yiri weerarada gaadmada ah ee cadawga waxa lagu hortagi kara isku duubni midnimo iyo wada shaqayn dhaxmarta bulshada iyo ciidamada Sheikh Sharif waxa hadalkiisu ku sii daray intaasi waa in ciidamada iyo saraakiishooda lagu abaal mariyo guulaha waajibaadkooda ay ka gaaraan sidoo kale waa in la kordhiyo feejignaanta ciidamada waa in meesha laga saaro isdhigashada iyo sidoo kale waxyaabaha dhibaatooyinka ku ah ciidamada inta badan kooxda AS ayaa xilliyada hore ee salaada subax oo kale waxa weerar ay ku qaadaan fariisimaha ciidamada dawladda dhibaatooyinka ugu badan ee ciidamada haysta waxaa la sheegaa inay tahay laba arimood mid waa isticmaalka maandooriyaha qaadka kaasi oo ay ku dhafraan habeenkii oo dhan ciidamadu isla markaana marka la gaaro 9 saac oo habeenimo dhammaantood ay wada daataan taasina ay sahasho kooxda xilli ciidamadu wada hurdayaan in weerar ay soo qaado waxay u muuqataa wali casharro badan inaan taasi laga baranin oo wali ay sii jiraan isdhigashada ciidamada ee ku aadan xilliga salaada subax amaba in waqtiyadaas oo kale ciidamadu ay seexdaan tan labaad waxay tahay isticmaalka aalada 1xbeed loo yaqaan oo dhibaato ku haysa ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya qarashaad badan ay geliyaan inkasta oo dawladda federaalka Soomaaliya ay wado qorshe gabi ahaanba lagu xirayo haddana waxaa lagu isticmaalaa adeega VPN oo fududeynaya in location-ka uu beddelo sidaas ayayna wali ciidamadu ugu mashquulsan yihiin inay isticmaalaan aalada WannaXpeed-ka oo ay waqti badan ku bixiyaan ku qayilaan kadibna ay waqtigii loogu baahida badnaa ciidamada u seexdaan si kastaba waxa dawladdu ay wadaa qorshe dib u habeyn loogu sameynayo ciidamada waxa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed hore ugu dhawaaqay askari maandooriye isticmaalay inuu san u qalmin kasimada hashaa ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya si tartiib tartiib ah ayayna dawladdu doonaysa in looga saaro dhamaan ciidamada askarta maandooriyaha isticmaala hadii qorshahaas uu hirgalana waxa loo arkaa fursada ugu weyn ee ciidamada Soomaaliyeed u abuuri karta ama dalka Soomaaliya u abuuri karta ciidamo awood leh oo u diyaarsan kortaga weerarada kooxda isla markaana waqti walba oo kooxdu ay soo duusho u babac dhigi kara Soomaaliya waxa xilligan ay isku diyaarinaysaa qaaditaanka duulaanka ugu cuslaa oo kooxda lagu qaadayo waxa ka qayb qaadan doona diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga kuwaasi oo ka casrisan diyaaradii hore gudaha dalka howlgalada uga fulin jiray diyaarado muddo 48 saac ku jiraya hawada ayayna dawladda Turkiga u diyaarisay inay ka qayb qaataan howlgalada xiga ee kooxda lagu dagaalamayo si gabi ahaanba Al-Shabaab loo soo afjaro waxaana dawladdu muddo kooban ay u qabsatay hadda dagaalka kooxda si ay dalka uga dhigto mid xasiloon isla markaana loo firiyo qorshayaasha kale ee hortaminta u leh dawladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guud ahaan si aan ku soo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda daawad haday tahay markii ugu horeysay ee channel-ka soo booqato nagu soo biir subscribe dhow si shar gara saaxiibo baan si u gaaro tan iyo kulanti dambe maana Allah.